زكاة الفطر حكمة كجرتاهي maxay tahay waa mid koowaade nabigeena sallallahu alayhi wasallam uu tilmaamayo waa ducmatan lil masaakiin buriya bariis iyo galay hadii meelaha qaar u sii badantahay ama digirtii iyo cunnada diir kale waqtiga la bixinayo waa gorme walaalkana la jecelo gaar ahaan maalmahan laga sheeganayo sicir bar laga sheeganayo wax la'aan laga sheeganayo xaalad badan oo taagan nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu tilmaamayaa صدقنا إيه زكاة سنة كأكتها أنت صلاة لقيتك أنا الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وبعد زكاة الفطر مركز لقوا الرميو علماء وحي التلمامان وصدقة تجب بالفطر من رمضان وصدق قفك رمضان كأفري كواتي بيسه waxayna ku waajibaydaa qofka naftiisa iyo inta uu mas'uulka ka yahay way ku waajibaysaa hadii uu awoodi karo asaga bixinaya waana zaka laga rabo dadka muslimiinta dhamaantood yar iyo weyn adoon iyo xor rag iyo dumar intaba nabigeena sallallahu alayhi wasallamna sidaas uu faral yeelay farada rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr ayu faral yeelay qof walba oo muslima aduu yahay sagiiran aw kabiiran dhakaran aw untha حرا أو عبدا لما هو على جربه زكاة الفطر له يق زكاة الفطر حكمة كجرتاهي محيتاهي حكمة علماء وحي المامان رحمة الله عليهم إن يتاهي لا حكمة ومدو كوادي نبينا صلى الله عليه وسلم وتلوامه وضعمة للمساكين مساكين تا قود يعنت هي أتاهي يقودنيان ويعنيان maalinkaas waxa la doonayaa dadkii fuqarada ahaa dadkii masaakiinta ahaa inay muslimiinta farxadooda ay qayb ka noqdaan farxadooda ay la qaybsadaan oo aysan noqon dad masaakiin ah oo goobahooda iyo guryahooda iyo deegaankooda iska fadhiyo oo kaliya xigmadda labaad oo ku jirta nabigeena sallallahu alayhi wasallam uu tilmaamayo qofkii soonnaa soonkiisana waxay u tahay kabid ay u tahay soonka lagu kabaya nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu tilmaamay ducmatan lil masaakiin inay masaakiinta quudis u tahay iyo sidoo kale qofkii soonnaa min al-laqwi wal rafath wixii soonkiisa soo gaaro dhaawacyo ah oo dhibaato iyo gafaf iyo qaladaad iyo tar iyo waxyaabo mala ah iyo qofka looga dhaqaya oo looga tiraya زكاة الفطر maxaa la bixinayaa waxa la bixinayaa waa qaalibu quutil balad quutul baladka laga cuno la kaydeysto badar ahaan loo cuno sida qaalibka ee loo badan yahay buriya bariis iyo galay hadii meelaha qaar u sii badantahay ama digirtii iyo cunnada diir kale iyo baladka inta loo badan yahay yaa laga bixinayaa zakatul fidriga maxaa la bixin qadarka laga bixinayo waa meeqo nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu tilmaamay sa'an min ta'amin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min zabibin aw sa'an min aqidin waxa la bixinayaa waa saac waa suus waa halbeeg waagii hore wax lagu beega jira waaye halbeegaas qofkii heli kara waa uu yaala magaalada qofkii beegaas heli karaahi ayada fiican inuu ku beego digir haday tahay ya digalay tahay sareenay salabuka haday tahay iyo bariis iyo bur iyo wuxuu doonay timir noocay doonta noqoto wixii badar hadii la helo hadii la waayana koobooyinka la cabiro oo ay yaqaanaan dukaamada yaa lagu cabiraya laakiin kiila ahaan marka la yiraahdo waa 2 kiilo bar badar away yaa laga bixinayaa qadar ahaan waqtiga la bixinayo waa gorme waqtiga la bixinayo waa labo waqti culimada ay ku tilmaamaan waqtul jawaaz iyo waqti la yiraahdo waqtul wujub waqtul jawaaz marka laga waramayo waa waqtiga ay banaanta in zakada la baxsho waa maalinka ciida maalin iyo 2 maalmood ka hor maalinka ciida ah maalin iyo 2 maalmood ka hor zakada in la baxshaahi way banaanta waxay waajibaysaa maalinka ramadaan u dambaysa qoraxdii ay dhacdo oo bishii inay dhalato la hubsado
iyo wujuubkeeda bilaabanaya ilaa iyo salaada ciidda laga tukanayo inta u dhaxaysa ayaa la bixi karaa. nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu tilmaamayaa sadaqada iyo zakadaas inay ku eg tahay inta salaada laga tukanayo. faman addaaha qabla as-salaah fahiya sadaqatun maqbuula waman addaaha laakiin salaada kadib hadduu baxsho waa sadaqooyinka ka mid ah. waa lama huraan marka in zakaatul fidriga lagu dadaalo, muslimiintana ay ku dadaalaan oo masaakiinta iyo fuqarada maalinka laga warhayo oo aan lagu dhageysan baahida oo aan lagu eegan dayarxumada oo aan halkaa laga fariisan ayadoo adiga iyo awlaadaadii iyo inta mas'uulka ka ahayd bay ciidaysay. sadaqa mudan inaan ku dadaalno waaye. sidaas bay ahayd akhyaartii hore iyo culimadii dadkii wanaagsanaa iyo saalixiinta ay ugu dadaali jireen. inta qayb ka ah oo bulshada ugu yeeraysa ugu wacaysana ayagoona in garab la ugu dambayn masaakiinta iyo fuqarada aan ka warhayno hadday tahay in laga farxiyo ayaga iyo awlaadooda la farxad geliyo oo ciidda lagala qayb qaato uusan qofka noqon qof ka fakara naftiisa iyo awlaadiisa keliya ayadoo aad leedahay daris, leedahay xigtay xigaal, aad leedahay dad masaakiin oo aad taqaano. waxaa laga rabo waxay tahay haddii rabbi wax ku siiyo tabaaraka wa tacaala dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah ee laga yaabo hooy iyo hoyaad inaysan haysan in garab loo noqdo oo laga fakaro sida ay u qurxoonaa lahayd noloshooda sida taada aad u qurxinayso. maxaa yeelay qofka muuminka ah waa qofka walaalkii la jecel waxa naftiisa uu la jecel yahay. laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. naftaada waxaad la jeceshahay horumar, waxaad naftaada la jeceshahay ciidda inaad ku qaadato si qurux badan, sharaf badan oo maamuusa. walaalkaana la jeclow, gaar ahaan maalmahan laga sheeganayo sicir bar, laga sheeganayo wax la'aan, laga sheeganayo xaalad badan oo taagan. masaakiinta in laga warhayaahi waa shay diinaya. dhalinyarada u taagan iyo akhyaarta u taagan arrintaana aad baan uga mahad celinayaa. baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayra. ugu dambayn masaakiinta iyo fuqarada aan ka warhayno hadday tahay in laga farxiyo ayaga iyo awlaadooda la farxad geliyo oo ciidda lagala qayb qaato uusan qofka noqon qof ka fakara naftiisa iyo awlaadiisa keliya ayadoo aad leedahay daris, leedahay xigtay xigaal, aad leedahay dad masaakiin oo aad taqaano. waxaa laga rabo waxay tahay haddii rabbi wax ku siiyo tabaaraka wa tacaala dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah ee laga yaabo hooy iyo hoyaad inaysan haysan in garab loo noqdo oo laga fakaro sida ay u qurxoonaa lahayd noloshooda sida taada aad u qurxinayso. maxaa yeelay qofka muuminka ah waa qofka walaalkii la jecel waxa naftiisa uu la jecel yahay. laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. naftaada waxaad la jeceshahay horumar, waxaad naftaada la jeceshahay ciidda inaad ku qaadato si qurux badan, sharaf badan oo maamuusa. walaalkaana la jeclow, gaar ahaan maalmahan laga sheeganayo sicir bar, laga sheeganayo wax la'aan, laga sheeganayo xaalad badan oo taagan. masaakiinta in laga warhayaahi waa shay diinaya. dhalinyarada u taagan iyo akhyaarta u taagan arrintaana aad baan uga mahad celinayaa. baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayra.